هدي مدح وين هذا دون سرير صول إناد قيمة يسه وتسوع يسه وأضلي ده هاي نجوا حاجة جو أنا للصول تجين والله كلا دقائقين أو حلا رواش قدونك تليه من الطريقة هاي ستة وسعر دي مالية ده هاي ستة محكمة دي سرعة هاي ستة مدح وين هي قرنكات هذا هو حمد الله ربطه سامي قدو بشو البوت سيلاي قيب والبع حلي أنا قبل كا أوضل أيام ما أنت وقل ما إن الله عما مضى الله سيه gudoomiyaha shir gudoonka baarlamaanka waliba la siiya ninka u qalma ee maamuska leh ee muqtar meedhane waxaan oran lahaa xildhibaanadu ay ugu xumaamadaan ay ku teegaraan inuu noqdo gudoomiyaha waxaan aaminsanayaa nin jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliland ay ku weyn tahay nin qiyam iyo value leh oo qaranimada wax badan soo kordhinaya anigu aaminsanahay faratoon asbaab lagu dhiibo maanta la karayo dhul bahante أنا waxaan aaminsanahay inaan jirin baa gobolkiisina awood iyo saameyn siyaasi ah midna kuma leh maalmihii ugu dambeeyay waxa dood adag ii muranada ka taagnaa shir gudoonkii iska casiray gudoomiyihii hore ee Cabdirsaaq Khaliif Axmed cid beddeli doonta oo la mufratoon ba dumal han u qaadanaya mise iyaga kale qaadanaya cidan faratoon ahayn ama dhul baahanta harti ahayn lama siinayo لكن waxa jirta in shacabka amba Soomaaliland halka ku wada nool ay dhamaantood xaq u leeyihiin in kursiga hantaan dalka maanta waxa halka gaarsiiyay dhul baahanta fogaayna cid kale ma ahe waa ninka tarada dalka haysta horar waxa loo jiray cadur dhowdhowdu ma dhaadhacsana faratoon asbaab lagu dhiibo maanta la karayo dhul baahante anigu waxa la aaminsanayaa inaan jirinba gobolkiisina awood iyo saameyn siyaasi ah midna kuma leh haddii madaxweynaha la doonayso reer sool inaad qiimeyso oo soo celiso oo aad leedahay aniga waxa iga go'an inaan sool tagin oo la kala dhaqaaqin oo waxa la rabaa shir gudoonka ay taliyaha militarygaad haysataa wasaaradii maaliyaddaad haysataa maxkamaddii saraad haysataa madaxweynaha qarankaad haddii waxmad la rabto saamigeedo bulsho walbaad si lahayd qayb walba haddii isaaq ahaan loo eegana dayntii mucdal ahayd arrimaha gudaha maxaa ku jiraan inay naga haysana inta isku family ahayd inay meelay dalka ugu waaweynaa ay mucdibad haystaan haddii marka doonaysa inay sool ay noqoto Soomaaliland waa in deynta reerka ku fadhiyaan atiisa haddii la doonayo in la siiyo xilal loo magacaabo intaaba loo magacaabo laakiin awdal oo ku suntan ilaa tan iyo intii lagu qabtay shirkii Borama ee lagu aasaasay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay anigu gobolka awdal ayaa maanta u qalma in loo cimaamado oo la siiyo gudoomiyaha shir gudoonka baarlamaanka marka waa in waliba la siiya ninka u qalma ee maamuska leh ee muqtar meedhane waa in kursiga waxaan oran lahaa xildhibaanadu ay ugu cimaamadaan ay ku teegaraan inuu noqdo gudoomiyaha golaha baarlamaanka inuu noqdo waxaan aaminsanayaa nin jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliland ay ku weyn tahay nin qiyam iyo value leh oo qaranimada wax badan soo kordhinaya anigu aaminsanahay xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inkastoo iyaguna xaq iyo xuquuq dastuuriga u leeyeen in qof kasta sharaxi karayo oo xuquuq u leeyahay la doorto in ninka loo calmadaan anigu oran lahaa shakhsiyan fikriyan ta kale waxaad arkaysaa in qarankeenni duufaano waaweyn oo siyaasi ah ku kacaya oo maalin qaranku uga baqasho badan ma jirto jiritaankii Soomaaliland laga loo baqaraya maanta maalin kaga weyntay Soomaaliland soo martay ma jirto asbaabtuna waa ninka dalka haysta haddii ay bulsho qiyam lanlay waxay noqon lahayd inay maanta albaabkii afaafka horan nimaadno si aan gobollo badan u tagin oo dalkana u burburin واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بصل واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها